مدحوينها جمهوريه ده فتره هلكا الصوماليا مدن حسن شيخ محمود يوفتي وهجامينيو ايا غاري مغالده كامبالا اي دلكا يوغاندا مدحوينها ايا كقيب غليا مناسبه مانتا كدعايسه دلكاسي تاسي او سي رسمي اه لوغو صحيح ايا كمي نقشده صوماليا اي ورغوبلهد كيسكاشيغا بلشده بريغا افريكا صوماليا ايا بيشي هوره نوفمبر كو بيرتي دلاد بلشده بريغا افريكا ايدو او سيداس كو نوقتي خوبنتي سيديداد اي ورغوبلهد كان madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo markaas ka qayb galay meertada 23aad ee hoggaamiyasha dalalka ku mideysan dalada bariga Afrika ayaa gudoomay kursiga xubinimo ee jamhuuriyadda Soomaaliya oo la aqbalay codsigeeda ku biirida daladan ku biirista ururka bulshada bariga Afrika ayaa waxa ay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed oo helaya suuq caalami ah fursad ganacsi iyo socdaalka oo fududaanaya حسن ayaa ku biirista daladan ku amaanay khubarada iyo diblomaasiyinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeyay sidii daladan ay Soomaaliya ugu biiri lahayd. Soomaaliya ayaa sidoo kale markaas soo bandhigtay faa'iidada ay u leedahay shucuubta iyo dalalka bariga Afrika in Soomaaliya ay ku soo biirto ururkan maadaama ay tahay dal hodan ah meel istaraatiiji ahna ku yaala dadkiisuna ay hormuud u yihiin ganacsiga qaarada. Isxaaq Cukaashe, CBA TV. ما شاء الله سودة وهذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121